sabab cad baan u baahannahay. anagu dhiiggeenu baranbara maan, dhiig baranbara maan, macnihii faantana maahan, sida macnihii sharaabka loo cabayo. sidaasi daraaddeed dadku waa dad, qowmiyad bay ka dhasheen, ummad bay matalaan, dad bay u dhasheen. waxaan u baahannahay dadkan maylan sababta loogu xasuuqay galmudug. wax walba gurundi waa in loo yeelaa, waan u leenahay. maarkaysa waan xusaynaa, waana maalin loo asteeyey oo macnihi buugaagta reer maylan lagu qori doono biidni illaahi baari 14 June, maalinta xasuuqa reer maylan ee galmudug state waa maalin qoran karin, waa maalin sida 6 June oo kale loo xusi doono, waa maalin loo xusi doono sida maarkaysa macnihii loo xuso 14 September, maalintii macnihii duulaanka ay soo qaadeen qolyahan maarkaysa macnihii salbalaar ay ku soo qaadeen maylan bay dhaba ku qabsadeen, waa macnihii qaabkii loo xusi lahaa wa. marka war iyo dhammaantii waxba anigoona sidaa ugu dheeraanin walaalayaal, meel walba aad joogtaan ummadda maylan waxaa loo baahan yahay duruusta inaad qaadataan. soomaalidu waxay tiimaama yeelaa, macnihii ma hilmaamo laakiin yeelaa wuu hilmaamaa, yeelaa wuu hilmaamaa laakiin la yeelaa ma hilmaamo. dadka maylan waa la yeelay laakiin ma hilmaamayaan. annaguna waxaanu nahay xusuusiyaal keliyaana, xusuusiyaal ayaynu nahay. 19-kaasi qofood magacyadooda waa la hayaa, hadda 4 ka mid a macnihii waad aragteen, kuwa kalena iyagoo qoraal ah waanu keenaynaa haddii ilaahay uu ka raalli noqdo. adduunyadana mar horaa loo gudbiyey, international community-ga way haystaan. xasuuqaasi macnihii geed aan loogu soo gamban dadkaasi aan waxba galabsan layntii lagu laayay galmudug state. layntaasi marka layn baa ka horreysay, waa la sahansaday. macnihii hadday dad inay laayaan ay doonayaan, dad ay 40,000 ay kala disheen ayay daris la yihiin. galmudug Puntland ayaa la yidhahdaa, magaalada gaalkac ayaa u kala baran. maxay ugu dhiiran waayeen inay kuwaasi dhammeeyaan, ay baabiiyaan shacabkooga? ma dhammaynin. waxay ku dhiiradeen kuwan inay dhammeeyaan, waxay ugu dhiiradeen macnihii 95-tii ayaa adoona waxba galabsan bay gurigaa kuugu yimaadeen. shabeellada hoose, Baay, Gedo, Bakool iyo Jubbooyinka ayay kaa qabsadeen, kugu laayeen, isla markaana macnihii dhabarka kaa toogtay, kuwii xataa adiga aad ka mid ahayd ee la socotay. hadalkaasi waxaa maarkaysa ku daahir noqonaya hadalkii madaxweynaha jamhuuriyadda barakaysan Maryland Sayid Mukhtar Robow 13-kii December magaalada Baydhabo uu ka sheegay daraaddeed loo qabtay. waxaan dhihi doonaa macnihii kuwa qawaarista ah, tuutaha dowladda wata, kuwa maarkaysa macnihii qabiilka ah, waan iska qaban doonaa kud iyo kiraan iska dhihi doonaa. khudbaddaas hoddaan idiin sii daynayno, isla markaana hadalkii Mukhtar Robow uu sheegay madaxweynaha Maryland ee hadda qafaalan, maanta Walloweyn iyo shabeellada hoose iyo Maryland oo dhan ay maquuranayaan. walaanu dhegaysano madaxweynaha wuxuu yidhi: sida fadow haadoy wala lisleley lama dhahalka doodo soo la araga ma initiatin maleero siisi mana ogdin tooyin badan. horta marka hore meel yar kuka nagaday taani aana sheeg lahay masrida inaan ka nagado meel isiin bashaarte mayla intoon kooy aana murashax aha madaxweynihii koonfur galbeed xikaas ahaan israshaxi inaan sameeyo isiinba hortay sheegdan hasla shaxadii ka aqbal isiinba tahayn inaan ka nagado buma ah. axmed olol oo wakiilka tiimka jugta culus ayaa qad ku jira. ololow soo dhawow 14-ka June xasuusan kolay waa joogtay xasuustaada ayee maalin aadan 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 maalinkeeda waxaa noo badan shacabka Maryland maalintaas geeka oo kan
jidiska noo furan ee noo hiran insha allahu taala in uu noo furado doona rabbi ilaahay baara kuna ka dadaalo jididkaas oo hiran oo gabadha ku fursado bal magal ku fursado la sheego ee in uu noo insha allahu taala wali tabartaan ee ku jeesada doona jididkaas oo sidda gool iyo marka hiranin sidida gool wakiil ku daas ku arado doona insha allahu taala كوكب ويبقوا هواري يوم هواريشتا يوكوكا يونا قبيل يونا كوكا دريس كدولي دولي تسديد سجل تنهي ان شاء الله سديد يبكي يقضي اسكواتا جيتكا ميبا ان شاء الله تعالى دباتا جاتكوميدها dowladayna inay aanay dareeska kiisha dadgalinka dhibaatay in hoobo ilaahay in fududaayo oo la siinay bilaawta dowladana ma la faray dareys jeeyaan inay dadku ku talata oo dadanka dhibna iyo ku qolay sheegay lanko yaa barto u seedin jeeli gabi hal inta la ila gabi wal kale ma guursan dad yar ko ar toro si war may dirdan may deegaan ali tii balay ay tahay ana gabi oo na dhimado heji tiigili duuga beerti hambata qurbiga gaafan ahay iyo halfarooyta farooyista ka baxa sayida garab hidka sidii la gooraday haweela garab hidka sidii la gooraday haweela tolo waan dabar asmaha ka jaraha u bahay dabar idin tan baa hoba ini anan ko wal ko wada dabada oo dowladu dareeska inay mutada tartay ayana dadu madaxweyne muxtar roobow cali abu mansuur wixii lagu weeraray waxaan u maleynayaa hadda gacantood ku haysaan waxaa lagu weeraray in umadiisi uu wax u qabto iyadoo maanta naloo sheegayo axmed madobe waa la aqoonsaday oo dhul uusan lahayn lagu aqoonsaday leeyahay dhul kale uu yahay dhulkii maylan awalan idinku adimaynay waan idiin sheegaynay war dadkan isma mooga halow jigjiga halow kismaayo halow gaarisa halow garoowe halow villa soomaaliya saasay u nool yihiin baan idiin sheegayna adinkaa luunsanaa adinkaa macnihii fahmi waayey sidaasi daraaddeed madaxweyne mukhtaar roobow oo dadkiisu ay rabaan macnihii inay doortaan in macnihii qaranka soomaaliyeed iyadoo la adeegsanayo macnihii lasoo afduubto ilaa iyo hadda macnihii aan la iska warsanaynin oo xamar lagu haysto jabaar oo dad laayey cabdijabaar oo cabdijanan oo dad laayey oo macnihii farmaajo ku beela macnihii lagu sheegay waa uu fakaday u fiirso haddana macnihii maamulkii farmaajo waan la dagaalamaa uu lahaa oo boobland aan u naqaano maanta maryland baa usoo baxday oo macnihii is-abaabulaysee macnihii lagu sheegayo laba sana la aqoonsaday maxaa meeshaasi ka baratay maxaa meeshaasi ka baratay iyo kuwan oo adiga sidaan kuu dhammaynaya fiiri maydadkaas sidaan loo leeyahay fiiri dadka ku dhahaya maanta macnihii aan walaalaanahay farmaajo aan iska qabanno daarood aan iska saarno ku dhahayo sidaanay kuu gelayaan walaalaanahay bay kule walaal sidaan wax ma u galaa soomaaliyay aan iswarsanno maylanow walaal sidaan wax uma u galaa walaal sidaan wax ma u dhameeyaa walaalkiiso macnihii walaal sow kii macnihii isu damqan jiray xadiiska nebi maxamed sow ma ahayn macnihii muslimka muslimka kale waa walaalkii waa isku jir kalbunyaan sow ilaahay ma dhihin sow rasuulkiisii ma dhihin waa ka sidaasay ku xasuuqeen xasuuqa kale ee qarsan baa ka badan ha kani mid loo wada jeeduu ahaa haddana markaasay damceen eelay la laayey xaq ma leh ha inay dhahaan orome iyo tanzaniyaan ay kugu tilmaamaan mari marna walaalaana ay ku leeyihiin war alif wax buu leeyahay iyo wax male ma u qaybsama ha war u qaybiya adigu alif wax buu leeyahay wax male waa eelay waa tanzaniyaan waa oromo dalka wax kuma leh koo haddana markayse macnihii walaalaanahay markay dantoodu macnihii rabaan ma isqabanaysa sidaan qof kuu galay ma walaal baa sidaan kuu galay walaalkiis kale bal eega waxaan war eega galmudug waxa ka dhacay eega 14-kii juun macnihii wixii ka dhacay maanta sanad guuradii koowaad ay tahay oo ummadda maylan dal iyo dibad ay xusayso bal fiiriya waxaanay sameeyeen walaalaanahayna way ku leeyihiin say walaal lagu yahay ma walaal baa sidaan wax u gala marka dadka maylan waxaa loo baahan yahay
Amantisa.